أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسر دواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي جمعاء خطبة حساسية ينوصل سعد فضلاً نلاتشوك حق حساسية كشفات حقيقة سيدة اللقو سوعلية دالي يردي الليبية اي فرماجة او كدقاي إيدة لسياسة الإسلاماركاسين او كفاني إن او سوعلية hasa ahati beenti oo sheegay caalamka ayaa la yaabay geysta kala arin been ah oo ku jirtay khudbadii farmaajo uu jeediyay oo soo shaac baxday madaxweynaha Soomaaliya ayaa ii dhahay olole doorasho uga dhigtay madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo celintii 97 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnay dalkaasi Liibiya dhalinyaradani oo dalka lagu soo celiyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaxmarsiisay wasiirka arrimaha dibadda inuu farmaajo ka dambeeyay soo celintooda isagoo kala hadlay hoggaamiyaha golaha ka taliya dalkaasi Liibiya oo isku arkeen dalkaasi Turkiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa qortay kadib kulan uu bishii la soo dhaafay madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulan kula qaatay dalkaasi Turkiga madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya waxa uu madaxweynuhu guddi u saaray sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiga Liibiya loo soo badbaadin lahaa waxaana maanta dalka soo gaaray kooxdii ugu horeysay oo ka kooban 97 muwaadin ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada ee dhexda ah waxaa sidoo kale la baahiyay muuqaalada qaar ka mid ah dhalinyarada oo u maad celinaya farmaajo markii loo sheegay inuu dalka ku soo celiyay sidoo kale waxaa hawshaani sheegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana warbaahinta dawladda lagu qoray sida dhalinyaradani ayaa isku dhiibay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Liibiya iyadoo dadaalada soo guriyay noqoshada dadkan ay ka wada shaqeeyeen xafiiska erkaga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra'iisul wasaare Danjir Maryan Yasiin oo kaashanaysa hay'adda socdaalka adduunka IOM wax yar kadib waxaa qoraal soo saaray hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ee caddeysatay macluumaad cusub oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga soo celiyay dalkaasi Liibiya madaxa hay'adda IOM ee Soomaaliya Mr. Dansigar ayaa fariin uu soo saaray ku sheegay in hay'adda IOM ee qaramada midoobay ay diyaaradda soo qaaday dhalinyaradaasi ku deeqday iyadoo taageero ka heshay sanduuqa Afrika taliyaha xafiiska ra'iisul wasaare Maryan Yasiin iyo xafiiska midowga Afrika ee Soomaaliya sidoo kale midowga Yurub ayaa faahfaahin kala bixiyay qorshaha dhalinyarada lagu keenay hindisaha wadajirka ah ee ilaalinta iyo dib u soo celinta muhaajiriinta ee midowga Yurub iyo IOM ayaa caawiyay 97 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ahi oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka yimid dalka Liibiya oo ay ku jireen xabsiyo in ka badan 2 sano iyadoo loo maray barnaamijka waxay heli doonaan taageerida dib u dhexgalka bulshada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay midowga Yurub madaxweynihii hore Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunko idil ayaa la yaabay sheegashada beentiisa weyn hawsha kooxda madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo keligood sheegteen inay sameeyeen waxay xaqiiqdii noqotay inay ka soo wada shaqeeyeen 3 dhinac oo kala ah ergaga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Yasiin hay'adda socdaalka adduunka IOM iyo midowga Yurub si kastaba ha ahaatee beentii ugu weyneed ayaa lagu qabtay Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda 1 sano oo aan sharciyad haysan fadhiya filla Soomaaliya inuu ku sheego khudbadii Isniintii uu jeediyay in xilligani ay Soomaaliya diyaar u tahay ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay waa olole doorasho been iyo ka badbadis xoogan inkasta oo dal waliba oo ka tirsan UN ka sida dalkeena uu xaq u leeyahay naadiga 15-kaahi ee golaha ammaanka haddana safarka Soomaaliya ay qayb uga noqon karto kooxdaas 15-kaahi ma aha mid fudud iyo sida uu sahashanayo farmaajo ama uu doonayo in kuwa isaga taageersan ay aaminaan beentaasi Soomaaliya waxay ka mid tahay 3 dal ee deymaha ugu badan ay ku leedahay qaramada midoobay waxaana lagu leeyahay 1.4 milyan oo ah qarashka sanadlaha ah ee UN-ka mana codayn karto sida uu qabo qodobka 19-aad ee xeerka qaramada midoobay laakiin isla qodobkaasi ayaa marmarsiyo siinayo dalalka aan bixin karin dhaqaale darro awgeed sida Soomaaliya inkastoo laga yaabo in caddaynta qaramada midoobay loo ogolaado haddana arrintani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa hamiga uu farmaajo sheeganayo ee ka mid noqoshada golaha ammaanka Soomaaliya si ay golaha ammaanka ee UN-ka xubnaheeda aan joogtada ahayn uga mid noqoto kaliya ma ahan inay lacagta iska bixiso ee waa inay galaangal ku dhex yeelato dalalka gobolka Afrika Carabta naadiga 5 joogtada ka ah golaha ammaanka iyo guud ahaan dunida inteeda kale taasi oo hadda aanay waqti u haynin oo waxaa socda doorasho soo jiidanaysa tan iyo July sanadkii tagay
sikastaba ha ahaatee farmaajo ayaa u muuqda inuu bilaabay olole doorasho oo lagu kicinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed taa oo been ahi taasi oo qayb ka ah qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku soo laabto 2022ka sikastaba ha ahaatee been xoogan ayuu umadda Soomaaliyeed u sheegay dhawaane maxamed abdullahi farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa salaamaya dhammaan tiim baarin calansida wa salaamay salaam sharafeed wa salaamaya horta arintan sida u dhacday waa uu la sugayay waxa la ogaaday in aanan geedigan soconi waa la ogaa ya taawa waxay tiri reer anuga ma guur hadu guurana damaba dheeraada jiro meelahan agtu jooga oo agtiisa agtaydan ka raadinaya meelahan agtiisa guriga agtiisa joogaan ma tegayaan waxaa mashaakil iyo mucjisa ah waxaa mashaakil iyo mucjisa ah afar oday ma ka adag dadka dhan shacabka magaalada 3 milyan iyo googo ah ma afar oday oo koofiyada baclayaal ka adag horta bay haddana afarta ka adag yihiin maxaa la iska wareerinayaaba oo meesha loo soo istaagayaaba oo wax loo sheegayaaba afar oday odayga xad la yiraahdo iyo odaygani maxay ahaydaan ay waxba ugaasan leeyahay ugaasan yahayna ma jirtee masiibo weeyaane maxaad haddayba afartaa oday haddana ay imaamada qaadanayaan maxaa laga banaabaxayaa maxaa la doonayaa waar iyaga oo banaa iyaga oo jooga meesha kasta miyaa lagu banaanbaxo oo shacabku may oodaha soo jabinayaan waa shacabka maxaa ku haysta shacabka weeyaan mushkiladda dhan waa shacabka war shacabka weeye mushkiladda waa shacabka siduu shacabka ugu talin karaa oday koofiyad baxleyhay siduu ugu talin karaa wuxuu ugu sheegi karaa uu odhan karaa may lama samaynayo siduu ugu sheegi karaa ma isagaa damaanad qaaday naftooda iyo maalkooga iyo dhiigkooga ma isagaa damaanad qaaday odaygani maxay ahaydaan in koofiyadda dheer leh ma isagaa damaanad qaaday ma isagaa damaanad qaaday oo yidhi naftiina anigaa mas-uul ka ah ma isaga u yimiday maalinta dhibaato ku dhacday hablahooga jaranjarada laga soo tuurayay dabaqyada ma isaga u soo baxay maalintii raggooda dhashabaabka la leynayay maalintii walaalaha la isku darayay maalintii gabdhaha la kufsanayay maalintii ubadka la kufsanayay intaa oo dhan odayaashan xaggay ku maqleen war shacabkaa dhintee ha iska daayo wallaahi ha isku wareerinina waxaana war shacab dhintay weeyaan shacabku shacab nool maaha shacabku war waa aragteen suudaan oo waa aragteen adduunka waxa ka dhacaya waa aragteen war waxa ka dhacaya adduunka waa aragteen war ma waxaad aragtay shacab wada maxaydaan wada qoyan baad aragtay oo darbaal culusoo qoyan dusha laga wada saaray oonan waxba aanan iska celinaynin baad aragtay wallaahi oo billaahi shacabku hadday ka aan dadka way iska celin karaan laakiin waa shacab liito weeyaan shacabka xamar joogaa oo dhintay war hala soo aasaaso nolosha waxba ka tari maayaane culays unbay adduunka ku rogeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka